mudana guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf iyo maamuus ii ah in aan si rasmi ah hortiinna uga dhawaaqo inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay galmudug iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug sidoo kale rajada ay dadka reer galmudug ka filayaan guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ee laba kun labaatan iyo afar ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilkan sharafta leh. Waxaan aaminsanahay lana wada socotaan inay mas-uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanka tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka, shuruucda iyo xeerarka kale ee dowlad goboleedka galmudug, la xisaabtanka maamulka, iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqo ee xubnaha baarlamaanka. Sidoo kale, dejinta dastuurka iyo shuruucda kale ka sokow waxaa baarlamaanka saaran mas-uuliyadda u howlgalka horumarka deegaanka uu matalo baarlamaanku. Si loo xaqiijiyo arrimahaas oo idil, waxaa lagama maarmaan ah inuu baarlamaanku yeesho guddoomiye daacad u ah galmudug, lehna aqoon guud iyo mid diineed, khibrad iyo waayo-aragnimo raadraac sugan leh. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda sare, khibraddayda iyo kartidayda waxqabad ee hoos ku qoran, waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo baarlamaanka galmudug haddii Alle igu guuleeyo hanashada xilkan aan isu soo taagay. Aqoontayda sida ka muuqato taariikh nololeedkayga idin hor yaal, waxaan Alle mahadiis ah inaan gaaray darajada shahaadada PhD ee sharciga. Waxaa kaloo aan shahaado sare ka qaatay maaraynta musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadamnimo ee gurmadka dadka tabaalaysan. Khibraddayda waxqabad ilaa 30 sano oo lasoo dhaafay ayaan ka shaqaynayay arrimaha dib u heshiisiinta, siyaasadda, diblomaasiyadda, horumarinta waxbarashada, samafalka iyo gargaarka bini'aadamnimo. Waxaan soo noqday wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, anigoo sidoo kalena soo noqday wakiilka Soomaaliya ee xafiiska isku dubaridka gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya ee hoostaga ururka iskaashiga caalamiga ee OIC. Waxaan ka soo shaqeeyey ururada bulshada rayidka Soomaaliya anigoo ka mid noqday madaxda ugu sarreysa hoggaanka ururada bulshada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan, waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono cadaalad. Waxaanna idin ballan qaadayaa haddii aad idoorataan inaan idinku hoggaamiyo cadaalad, sinaan iyo hufnaan. Ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. Haddii aad xilkan ii doorataan aniga oo raacaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada xildhibaanada iyo xorriyadda ra'yiga iyo kala duwanaanshaha aragtida xubnaha baarlamaanka. Waxaan kaloo
ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqdooda dhaqaale ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamaanka, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in la kordhiyo gunnada iyo xuquuqda ay helaan baarlamaanku ee horay culays badan iyo dhibaato badan ay uga haysatay baarlamaankii hore. Sidoo kale waxaan awood saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddaxileedkoodu uu dhammaaday, sida inay helaan gunno iyo daryeel kala duwan, horumarinta aqoonta iyo xirfadda xildhibaanada. Haddii aad ii doorataan jagadan aan isku soo sharxay, waxaan ballan qaadayaa aniga oo ka faa'iidaysanaya aqoontayda in baarlamaanku aan ku hoggaamin doono dejinta siyaasadda iyo qorshaha tayaynta xirfadeed ee baarlamaanka, sida tababaro ay ku qaataan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan xoojin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanada caalamiga ah si looga helo tayaynta aqoonta iyo tababarada xildhibaanada adduunka, habka ay u shaqeeyaan iyo horumarka ay gaareen. Daryeelka caafimaadka, haddii aad ii doorataan jagadan aan isku soo taagay iyo xilkan, waxaan ka shaqayn doonaa daryeel caafimaad inay helaan xildhibaanadu oo ka mid yahay howlaha ugu muhiimsan ee aan u taaganahay qabanna doono. Waxaana baarlamaanka ku hoggaamin doonaa dejinta xeerar ku saabsan dhowrista xuquuqda aasaasiga ee xildhibaanka. Madax bannaanida baarlamaanka, mudayaal iyo margooyin, haddii aad isiisaan kalsoonidiinna, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono dulqaad, qadarin iyo la tashi, iyadoo la raacayo dastuurka iyo xeerarka kale ee inoo yaalla. Waxaana ku go'aan qaadan doonaa talooyinkiinna, waxaana ilaalin doonaa wadajirkiinna iyo iskuwadkiinna, iyadoo aan mar walba tixgelin doono kala duwanaanshaha afkaarta xurta ah ee xubnaha baarlamaanka. Mudanayaal iyo margooyin, haddii aad ii doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan dhisi doonaa guddiyo hoosaadyo tayo iyo awood u leh hoggaaminta baarlamaanka, igalana shaqayn doono sida lagu gaari karo himilada iyo hiigsiga baarlamaanku uu hiigsanayo. Dejinta qorshaha dhismaha xarunta baarlamaanka iyo xafiisyada baarlamaanka ee casriga. Mudanayaal iyo margooyin, haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan idinku hoggaamin doonaa dejinta qorshe howleed inoo yaalla iyo qorshe howleedyada inoo yaalla afarta sano ee muddaxileedkayna, si ay noogu caddaato hawsha la iska rabo, waqtigeeda iyo cidda ka mas-uulka ah. Waxaana hortebin siin doonaa in baarlamaanku helo xarun iyo xafiisyo casriya oo la jaan qaado adduunka iyo qalabayntooda. Wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda. Mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan ballan qaadayaa si loo gaaro degganaansho siyaasadeed, kana shaqayn doonaa si aan u gaarno degganaansho siyaasadeed kalsooni iyo isfaham in uu dhex maro baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo laga duulayo dowrka baarlamaanka
لحسابتنك يكر جوكتينتا وحقبتك حكومتا حيوجينتا حريرك بارلمانك فدرالك يو بارلمانة الدولة قبلة يدا مدنيال يمروين حلبانة شربت له هدي أدي دورتان حلكان وحن حوجين دونا حريرك يو وضا شقينتا بارلمانك قلمدك iyo baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada si loo kala faa'iideysto xagga aqoonta iyo khibradda lagu kala horeeyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka baarlamaanka mudane guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin haddii aad ii doorataan xilka aan isu soo taagay ina siisaan kalsoonidiinna iyo codkiinna waxaan ballan qaadayaa inaan hortebin siin doono midnimada wadajirka khilaaf la'aanta wada shaqaynta wadajirka baarlamaanka halku dhegayguna waa cadaalad nabad horumar iyo isku duubni si looga baxo khilaafaadkii ragaadiyey baarlamaankeennii hore waxaan ku dadaali doonaa inuu noqdo baarlamaanku hal qoys hal tiim hal koox oo wada shaqayso kana horumariyo danaha galmudug dan kasta oo gaar ah ugu dambayn waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan si gacan weyn gacan aan uga geysto waxqabadka baahida maamul iyo horumarineed ee baarlamaanka labaad ee galmudug waxaan allaha qaadirka weydiisanaynaa inuu na toosiyo nagu toosiyo tubta toosan naguna guuleeyo hawshayna waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.